السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا بلان ميديا وحان مانتا وريس قارة اللي لنينا هو يرونا هو الصوماليات ولنو الحنون كهاتش هاي فيدا هو يرون ما عن مقع يدا سحدها بلساء انك هو بحيني ما داما يدباتوين بدن كلاكو لنتي بلشو اي لنو شهي اي كودا قان مقالة دا كسمايو هو يرون وهو يهي ستو عرور اسلامار كاسين ان مدى لنو الحنون كهاتش هاي فيدا نو يرون كسو دوو بلان ميديا وحان نغور بحسا حنون كان markii uu ku helay iyo markii dabcan lagu sheegay in xanuunkan qabto xaaladii aad dareentay iyo waxyaabaha la kulantay wallahi ani cudurkan isku ogeyn laakiin odigii markuu ku dhintaan isku arkay cabaarato ila oo ku noolay laakiin markii aan yar cajisay aan sii liidanay anoo xaamilo ah la istaalkan aaday uu rii madam uu rii aan ahay istaalkanka aan waliga helay maasha Allah inta sanad waan qabaa mana iska sahay laakiin waan qabaa dabcan hooyaa tahay markii xanuunka lagu sheegay in waxa ahayd xamilo caruurtaada saameyn ma ku yeeshay xanuunkan ma saqbaan iyaga xanuunteedu waa 9 cudurka sama qabaan ani bisaa qabo waxaad naga warbixisaa dabcan bulshada iyo eeladaada markii lagu sheegay xanuunkan waxyaabihii aad kala kulantay si qaldan ay ii arkeen hooyaday waqti weyba isoo bursay guriga dhan waa iga soo saartay guri kiraan degay waa laga soo buriyay cudur ay qabtaa ilaa guri kalaan degay dhowr guri adoo aan soo maray hadda mid kalaan deganahay 200 anii ciyaalkayga ciyaalka dugsi waa laga buriyay dugsiga ilmaha isdagaalay labada ciyaal taba isdagaalay ana waa la xirtay ilmihii maadaama ay labada ciyaal ay isdagaaleen ana oo ilmihii waxay dhahayeen hooyada ajeebi qabtay ilmihii waxay dhahayeen hooyada isas ma dhigi kartid waa meesha la isku booday ilmihii markii la isdagaalay sharci ah ayay markii dib u soo xaliyay taasa ka kooytan aan ka helay hooyadaysa soo kale ma i rabto cudur ay qabtaa ay leedahay meela antay ka keentay ay leedahay ma aaminsano ilaahay subxaana qaadirka ii keenay alxamdulilah ilaahay aan ku mahadcelin karaa ilaahay la iga qaadi karaa haddana sideed ku maareysaa caruurtaada noloshooda yaasa kaa caawiyo nolosha caruurtaada abaay horta ani dharkaan iska dhaqdaa ilmihaygu wixii maanta daan helo waan cunaa haddaan weynan haddii waan iska dhaafnaa guud ahaan waxaa halkaasi ku soo afmeeraya wareysigan la yeelanayay hooyo ruun oo ah hooyo soomaaliyeed oo la nool xanuunka HIV oo ku nool magaalada Kismaayo waxayna sida ay noo sheegtay ba dhibaatooyin badan kala kulantay bulshada ku hareereysan qoyskeeda waxauna xanuunkeeda iyada uu saameeyey caruurta ay dhashay oo dhowr meel oo waxbarasho laga soo ceeriyey sida ay noo sheegtayna xarigka ay ku mutaysatay maadaama caruurteeda oo lagu cayay xanuunka oo dad kale la dagaalay waxaa naga daawanaysay bilan media anigoo kiinaha ayaa wareysigan la yeelanayay hooyo ruun intaan ku kulmino wareysi noocan oo kaleeta anigii iyo hooyo ruun isku xiran waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaanaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu